waxaan filaynaa haddii ilaahay idmo ninka walaalkeena iyo ragga kale oo is-sharici doonaba nin walba inuu soo bandhigo sida uu soomaaliya uga saarayo waxa maanta ay ku sugan tahay, siduu uga saarayo inuu soo bandhigo ayaanu ka rajaynaynaa. Markaasaan qiimeynaynaa oo leenahay alla ilaahay qodobka isaga ah ninkaa waanu gacan ku siino. Sida kale oo iyadana la og yahay waxa weeye, maanta ragga baarlamaanka inooga qaybgalaya haddii ilaahay idmo, waad ogtihiin innaga cod baynu ku leenahay dadweyne haddaanah. Marka ragga aan aynu baarlamaanka u diranayno oo soo xulanayno iyo murashaxiinta barnaamijka nin waliba soo bandhigo ayaa qiimo weyn ku fadhihi doonta. Nin waliba waa inuu saa u ogaadaa. Waxaan kaa rabnaa inaad noo ballan qaado inaadan ka tirsanayn koox ama koox diineed. Diinta ma diidanin, laakiin waxaan diidaynaa hadhowti in faraha lagugu fiiqfiiqo. Markaan kuu gabulno timaado in faraha lagugu fiiqfiiqo oo cilid lagu raadiyaan diidaynaa. Marka waxaan rabnaa iyadana inaadan ka tirsanayn koox diineed iyo xisbi diineed inaad noo sheegto. Diinta ma necbanin, muslimaan nahay, waa ku dhalannay, waa ku dhaqannaa, waana ku dhimanaynaa. Dastuurka inaan qabaa wixii ka soo horjeeda diinta inaan la ogolaanin. Laakiin midda aan sheegayo waa midda ah koox diimeed oo aan dadku jeclayn. Wanaaggaan idinku garab istaagaynaa. Nimanku wax kasta war loor bay soo mareen, wax kastay soo mareen. War may daashaan miyaan? Waa la yaabanahay, ma daashaan miyaa? Oo maa dowladnimo Soomaaliyeed iyo horumar Soomaaliyeed maxaa inoo diiday? Sidiida ilaahay hadduu kuu fudoyeeyo xukunkaa qabatid uu khayr kuu yahay. Waxaan kaa filaynaa da'yar bedasho inaad noqotid dowladihii haddana soo maray oo aanaan helin wixii aan ka sugaynay. Adigu aad noqotid midka aan ka helno haddaad qabatid xukunkaa waxa baahidayada ah oo Soomaaliyeed oo ilmahayaga iyo annagu aanu u baahannahay inaad noqotid. Qarankii markuu burburay baan qaaradaha adduunkiyo quruumaha u soo qaxnayo weli qaxooti baynu nahayo qurbahaanu ku noolahay oo ma qatani mana qaawannay qadadoo iska helaa. Ma qataniyo mana qaawannay qadadoo iska helnaayo waana la qadarin jirayo haddaase qiimaheen dhacay. Soomaalay walaalayaal, giddigiina gacmaha isqabsada oo qalbigiina isu fura oo haybaddii qarankeena walaalayaal qiimihiisa dib u soo celiya. Qoloqolo iyo qabiil laysku faaniyo qaabkaa aan ka gudubna oo iskuursiyo isqabqabsiga iska daaya oo cadaalad wax ku qaybsada horumarka qarankeenna walaalayaalow qiimuhu lahaa dib ha loo soo celiyo. Qof waliba hogaaminta qaranka isu sharaxayana waa inaan wax la qabanaayo qiimana u yeelnaayo qadarinaayo aad u qadarinaa. Ilaahu waxaan leenahay walaalkayaga wax la qabo qarankii dib anagu soo celiyo quruumaha nagu simo oo wabillaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxa maanta xafladdu ku saabsan tahay waa musharaxnimadii Soomaaliya hoggaankeedu. Hoggaanka Soomaaliya marka in loo badartamo oo loo tartamo waa halka xabba oo hadda aan haysanno oo aan ku faani karno. Marka waxaan isugu hambalyeynaa marka hore horta in Soomaaliya hoggaankeeda tartan uu yahay ee cid isisii karta aysan jirin. Marka saaxiibkeen Saciid oo 40 sano xildhibaan ahaa haddana soo doontay filimku soo u socdana daawanayana waxaa leenaa soo dhowow hambalyaan ku leenaa. Runtii waxay muujinaysaa taasu inayna sibab ku gelayno uu og yahay inta xildhibaano ku dhimatay iyo dhibaatadii meesha ka jirta. Marka waxaan ugu hambalyeynaa geesinimada iyo
inuu ciilqab yahay dhici karta oo inuu wax qabta oo soo diyaar garoobo runtii marka haddana in Nairobi laga bilaabo oo xafladii ugu horeysa ay Nairobi ka bilaabatana waxay na tusinaysaa inay Nairobi taa caasimadeenni labaad marka waxaan leenahay shacabka reer Kiinya iyo dowladana waxaan leenahay ogaada saldhigeenni labaadaa tihiin marka nala qaybsada farxadda iyo reereynta waxaana idinkugu hambalyeynaa sidaa dadka Soomaaliyeed u soo dhaweyseen arrinta muhimka marka waxay tahay oo la rabo Soomaaliya inuu musharax u ogaado oo maanka ku hayo siyaasadda waxaa loo qaybiyaa qayb waxaa waaye waa dhaqaalaha iyo sidii looga shaqaynayo arrimaha bulshada qaybna waa amniga iyo siyaasadda Soomaaliya marka meesha ay ka dhimatay waa amni xumo hadda waxaad arkaysiin dowlad goboleedyada kuraastaha loo doontaa la yidhi oo xildhibaanka halkaas ayaa farta loogu fiiqay in loo doonto waxaan diyaarad ahayn lagu tegi makaan marka waxay kaa rabtaa inaad wixii ku ololay lahay adoo xildhibaan doonaaya hal diyaarad inaad buuxisay kaa rabtaa waxaana dhici karta dowlad goboleedka markaa tagto in madaxweynaha meesha jooga oo weergada yidhaahdo agaasimo guudaa lagaa dhigaay hobole coday lacagta haddana intaasaa ku soo kororta runtii waxaan ku tashaynaa afartan sano hadday dhammaato waxay ahayd in xildhibaan sumcad leh uu soo baxo dadkiisa shacabkiisa ay soo doorteen ogowna ilaa shacabka Soomaaliyeed kaa soo doorto dadaa kugu mana sheegaa inay sharaf iyo karaamo ximbaarsan ma naqa karta marka xildhibaan corruption ku bilaabanayo inuu madaxweyne corruption ku imaaha dhalaayo ma shakiyaa kaaga jira taas marka annagoo amni la'aantaas diyaaradda diyaarad gaadiidkeenna ay diyaarad uu yahay haddana haddii aad amni haysato siyaasad waa ka maarmay oo ninkii qaylsha waa soo xiri haddaad amniga ka adagta ninkii ku dhibaaya waa baqaa xabsigaad geeyay laakiin haddaadan amni haysan nin kasta waa kula cilaaqtama waxba kama keeni kar maxaa yeelay wax aad haysaba male meeshi wax ku meeyi haddaad dhaqaale haysana arrimaha bulshada waxbaad ka qaban kartaa oo dadku biyo xumaan haysa haddaad dhahay ceel ha loo qodaan dhehe marka nimayahow dowlad corruption ku bilaabatay annaga amni nooma keeni kartee doorkan aan waxa dhiman in dad badan ay codeeyaan 2 milyan waa coday kartaa arrintan hadda ay hoggaamiya kooxeedyadu ama aan dhaho dowlad goboleedyade ay soo diyaariyeen baarlamaanku ha naga saxa oo dadku inay codeeyaan ha ku saxiyo intaasaan ku soo diri lahay musharaxana mar labaad hambalyaan leenaa soo dhowaa baan ku leenaa ninkii ugu horreeyo bilaabaad ma tahay waa kuugu hambalyaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta markaan xafladan kasoo qaybgelayno waxaan oga soo qaybgelaynaa inaan Soomaaliya taageerno shaqsi ma taageerahayno laakiin waddanka qaaliga ah oo qiimaha leh oo taariikhda qaaliga leh laakiin dadkiisii maqan yahay ayaan taageeraynaa maxaa leh marmar waxaan dhahnaa waa naga gubaabis dadkii Soomaaliya lahaa waa dhintay ma joogo
waayo waxaan leeyahay haddii ay intaas shan iyo labaatanka sano waxa loo wadi leeyahay xagee jiraan waa naga gubaabis waan ogsoonahay afarta dacalood inay soomaaliya soomaalida u kala yaacday aqli fara badanna ka soo siyaaday soomaalidu waa dad cajaa'ib ah waayo shan iyo labaatanka sane oo dhibkaa jiray maanta waxay qabaan the best communication waxay qabaan the best banking system xawaala waxay qabaan vibrant media iyo journalismba waxay leeyihiin vibrant businessmen and women waddanka kenyana iyaka indhaha u furay horta ku soo dhawaada intaasoo arrin oo sharaf ah laakiin nasiib darro dowladnimaa naga dhuntay sidii loo raadiyana waa garan laadihiin allah hanay tuso allah hanay baro waa ni ducaynayna maanta markii qabiil meel inta xoogaa yar ka samaysto ama koox meel ka samaydo dowlad goboleed meel laga sheego madaxweynaheedu tegaya waxaad u qabtaa in madaxweynihii soomaaliya socdaad u qabta waxaaba laga yaabaaba dadku inay ka farxad badan yihiin mararka kale markii madaxweynaha soomaaliya uu tagana mudaharaadyaaba bilaabanaaba annaga uu noo daran yahay balaayaa ka dhacday madaxda ruuxeeda waxaa laga rabaa inay dadka kasbadaan waxyaabaha qaribana waxaa u horreeya hoggaanka siciidow hoggaankii soomaaliya oo qoloqolaysim aan dambe aan la aqarsanayn oo labaatan shan sano noo dhammaatay ku soo dhawoo anugu waxaan leeyahay waxaan ka mid ahay dad qabo waxau ahay oo xildhibaanaa oo inaan madaxweynenimada ama madaxtinimada soomaaliya la kala xigin qabaan ka mid ah inta la kala sheeganayo qola ay isxejinayso dowladnimo indhaha lama saara marka waa in madaxtinimada loo tartamaa cidda lays leeyahay way ku habboon tahana waa in la siiya oo aan qabiilnimada la fiirina shaksiyaddeeda la fiirsha markaa horaanu u soconayna marka waxaan idinku guubaabinaa dhammaantiin meel kastood joogtiin dowladnimadii soomaaliya gacantiinay ku jirtaa horu soo qaada hadda conton dadweynaha laga soo xulaayaa xildhibaan kasta soo dooranee hale halkii ugaasoo wax siixaya waa dhaantaahe gacantiina isku dilinee conton qof oo kastaba xildhibaan fiicana soo xulato haddii kale oo aad idinku balaayada gacmiinna ku haysataan annaga beriaanna eedinina hadday waxau ahay dowlad goboleedyada iyo madaxda kala raacaan hana eedinina laakiin gacantiinna ku soo dadaala siciidow mar kale soo dhawow musharaxnimadaada waana kuu rajaynaa inaad guulaysato waxaa la yidhaahdaa nin baa wuxuu sharaxay siyaasadda soomaaliya ilaa iyo lixdanka ku soo jiray madaxweynayaashii soomaaliya soo maray marka wuxuu yidhi kun iyo sagaal boqol iyo lixdanka xorriyadda markii la qaatay aadan cabdulla cismaan soomaaliya u baahnay waxaan isleeyahay siciid aqoonta aan u leeyahay iyo khibradda uu leeyahay soomaaliya laba kun iyo lix iyo toban u baahan tahay inuu noqdo madaxweyneheeda sababtu waxa weeye haddaad hadda idinko dhan maskaxdiina ka baara dabcan siciid inaad dhaliishaan waxaad ku dhaliishaan ka helimaysaan yacni sifaadka hogaaminta marka hogaaminta la qeexayo waxaa lagu qeexaa qofku akhlaaqdiisa deganaanshihiisa caqligiisa yacni kartidiisa iyo hufnaantiisa siciid intaba u dhammaystiran yahay waxaan isleeyahay siciid waxaad u timaadeen intiinaan inaad taageertaan laakiin lama rabo inaad xafladda un ku taageertaane qaar baarlamaanka soomaaliya soo galayaana waa jira cod looga baahan yahay qaar maxaan ku idhaahdaa qofka ugu yar fadhi kudirirkaa looga baahan yahay inuu yidhaahdo war siciid waa nin fiican iyo meelaha la isugu yimaado waxaanu hambalyanayaa musharaxa saciid diini iyo waxaan u mahad celinayaa xafladan qiimaha leh qaayaha leh halka maanta isku kan keene waxaan kaloo leeyahay maanta isku imaada waa faa'iido weyn faa'iidada maxaa waaye soomaali markii xornimo la helaya 1960 waxaa loo malaynayay waddanka kelix africa ugu fiicnaan doono waxaa waaye waddamaha kale qabiilo badan baa degan congo hadda shan boqol oo qabiil baa degan kenya waa afartan iyo saddex qabiil tanzania waa saddex boqol oo qabiil baa degan uganda waa waxaa degan qariibu siddeetan ethoopia waa sagaashan iyo intaas marka waxaa la sugayaa soomaaliya waddanka ugu fiican inay noqon doonto
لكن ما اللي فيلي إني ما أرتى صوم على نفتي هذا إني رأي رأي وكله بحدهم ما أنت آدي أنا وما هذا علنا ورالكي وشرح سعيد وهلك نقشر نقشر فيه لأنه ما إنه ونقب قب غلا حفلتي أسرع لو جينا يا وحي سومالي ملحقينه سكون قلنا هاي مرك عن لي هاي سعيدو محفلنا يا إن شاء الله كي يا سومالي قد تكتنا على كاردو هذا غير كوجنا على بوس الله هذا غير كوجنا على كاردو إيري قال لي جرادو موشن أنا برلمان كأن حد لمن ذن وينو جو غانه وحلو يا غانا مرك اللي مرين ربو وحياله بوساب سن دولة نظام كذا يمارتي شرعيًا لكن سوماليها مش معلوية غنا مركب مدحونا لقيت خلوص رم مركب وحندي لها مدن مركب تكون بوليستيد كد دال إن سيد الله شجعوا اللي بنا ده إنتي استعان إنسان كفر المشى نظام ومحل بخشته جيبك لو بحيه أو موشن كإمارات بوقع حلك أو غادن سعيد وحقه بتاعي وعسك عادي ديجان في وكيه من الأريا داس وعسك بالله أبو وحبرش إنه صار صاروا دات جرنيشن أو وحبره أو إسكولات يأقون يإديكيشن ينولج إنه عبور وكوالتيس كلين شكله يقال مركو أنت كتير ودجالك أهل بسيس عند 92 93 95 96 وحب بدي وحبرشني وحب بري أقانتي وحب أبروري جرنيشن أصب وأو كتير وحير والله إني وحبرشني وأقول استجام عدم بلابي إسكولان بلابي لكن يقوم فيلا وحن أبا هنا ina resource iyo lacag sameeyo si aan caruurta aan hadda baray laba laabkiis u soo saaro iskuulaadka aan hadda dhisay laba laabkiis u soo saaro siciid intu ka tagay education iyo waxbarashadii buu waa ganacsi guushi koowaad uu gaaro waxbarasho sameeyo guushi labaad uu gaaro businesski ugu muhiimsan deegaanada Puntland ayuu ka sameeyay ka kale kuma hareen nin Soomaaliya ma aheyn nin Jufana ma aheyn nin qabiil aheyn ganacsiguna waa border la suuxdid ma lahayn ganacsigiisu Soomaali intiisoo dhan uu gaaray ganacsatu ku aha xamar ganacsatu ku aha Central Somalia ganacsatu ku laha Southern Somalia ganacsigiisu Djibouti Somalia Kenya Imaraadka ilaa Khaliijku gaaray wad ma santihiin bismillaahir rahmaanir rahiim marka ugu horeysa xildhibaanada dalka Kenya iyo gudoomiyaha kuxigeenka magaalada Siyalo xildhibaanada Soomaaliyeed ee saaxiibadaya haweenka dhalinyarada marti sharafta Soomaali iyo ajnabi isugu jirta waan salaamaya intaan hadalkii u guda gelin dhowr kalmadood oo halkii laga yiri baan rabaa inaan wax ka yiraahdo madina aamir hadalkeedan xigeenayaa waxay tiri inuu san kaba naga tolaneen baan rajaynayna horta taawani balan qaadayaa kaba gaaray diga tolan doona insha Allah waxaan kala rabaa inaan halka sheego inaan koox qabiil saaxiib gaara dad si gaara aan wato aanan ka tirsanayn ay sanan jirin aan ku xisaabtameen ee dadka Soomaaliyeed oo dhan ay yihiin one family dad qura oo midaysan waxaan rabaa halkeenan isna hadalka yiraado waxa in badan xildhibaanada saaxiibada ee reer Kenya aan uga mahadcelinay sida wanaagsan ay halka uga soo qayb galeen sida ay ugu danqadeen shacabka Soomaaliyeed muddadii dheereed ee halka joogeen xuquuqdooda uga hadli jireen haddana ay dadaalka ugu wadaan inay sharci u sameeyaan taas un baan mid ka oranayaayo dadka hadda noogu qiimaha badan ee aan noo marti geliseen ee wax noo barteen ee kaadirka aan rabno dalka inaan ku dhisno waxaan rajaynayaa intaydan muwaadiniin ka dhigan inaan dalkeena dib ugu celinno saaxiibkay dhuxulow wuxuu yiri markii laga hadlayay taariikhdiisa inta badan Puntland buu ahaa anuu xamar baan ku dhashay ku koray ku barbaaray dhuxulow hadda isaga oran maayo laakiin ragba halka ay geeyay horta laakiin dadkay iyaga kuma qasaarino wixii contribution aan kari karay intii aan joogay waa qabtay 2012 shirkii lagu qabtay Turkiga markii ugu dambeysay
أنا كمد ها جناستدي سومالي هذه هالكاس كقيب قليه وحن أركي بروغرس كسياسة ذي ذا بركة السعودية ده ده هالك بدن اللي وجود ريد دلكم إنه كمل جار كبحه وحايق شيء دي ديلو وحن كسر بربار جوري قرن وحن ها قرن سومالي ضد كيسي ضد كيو سواح برين سومالي مديسن وأن كلا قومناين وأن رير يدد كلا لهين وحالك أيق صوب بعد إفتين وحن قصت إنا عن حلبان سومالي النقطة مجاله دي دي عن جعلان كده شان دي بقول صور نقطة كده حشقيه هذا أن أفرسنا حلبانها وسير نصور نقطة وحاي صوب بعد يدي ديله وين وأنا نقول مثلا هاي سومالي دي بمدوي بدوت يدي ديله ده سياح وحرباين أنا وشتاقو كقي قاتو نقطة كوا إلهي وقعنتوا ذكوا حقيقيه إن الصومالي مركل عجيه ذكوا يستأجت. حسلوني ذا سياسة ذات يدك كان يدل كان أوبا هي هاي. وأسفهم كل سان إسكوديل تر أوذها هي أذها يدك وذا النور. هدان له اللي نفهم سياسة ذات أو كل سان إسكوديل تر أوذها oo ku dhisan wax la wada leeyahay oo ku dhisan in meel loo wada jeedo dalkaasi kama hirgeli karto siyaasad ka shaqeysa amni siyaasad ka shaqeysa horumar siyaasad ka shaqeysa adeeg bulsho siyaasad lagu naalowdo halka kama iraan karto aaminsana waxaan aad ugu kalsoonahay hadii siyaasad fiican oo jeexan umadaan loo hormaro in ay waxyaabaha kale oo dhan ay qabsan karaan waxaan muddadi aan joogo wasaaradda arkay kartida iyo awoodda dadka Soomaaliyeed iyo aqoonta ay u leeyihiin inay dal Soomaaliyeed iyo dalka waaweyn ba ay maamulaan laakiin waxa la yihiin fursad siyaasadeed ay ku shaqeeyaan waxaan inii ballan qaadayaa hadii Ilaahay u guuleeyo kursigaas inaan u abuuri doono fursad waxaan u maleynayaa qofka iska hadla waxa ka haboon rekordka muddooyinka aan soo shaqeynayay dad badan oo yaqaana halka fadhiya waxyaabo badan oo tuun laga qabo oo lagu bartay madaxda Soomaaliyeed horana lagu ma baran dibna cimri tagceeb ugu sagootin maayo waxaan aaminsanahay nabadgelyadu inay tahay udub dhaxaadka nolosha waxaan aaminsanahay nabadgelyadu inaysan ahayn mid ay ka shaqeeyaan dadka ciidanka oo kaliya laakiin nabadgelyadu waxay u baahan tahay inay Soomaaliya dhanka wada shaqeyso caruurta iyo ciruubaha ragga iyo dumarka is-ixtiraamka iyo wadajirka ayaa saldhig u ah inuu yimaado iyo is-ogolaanshaha ayaa nabad ku timaada haddaan dadku is-ogolayn ciidan kasta oo la duldhigo nabaddu way adkaanaysaa laakiin waxaan ku kalsoonahay haddii aan isla fahamno inaan is-ogolaano wada noolaano Soomaali mid noqono oo dad geeska Afrika ka tilbaamana noqono oo anagu isnabadgelinno dariskeena iyo dadka nala nool walaalaheena oo sidna uga maarmi kareen ee dawladda Kenya iyo dawladaha kale ee ka mid yihiin waxaan aaminsanahay in dalkaan nabadgelyo lagu naalooda la gaari karo ayna fudud tahay dad badan oo lala kaashadana waa jiraano salaad cala diilaha hadii waa khabiir siya xagga amniga oo dadka aan rabo inaan la kaashado ku mid noqon doona hadii ilaahay maxaa marxaladan cusub igu dhaliyay inaan hoggaanka u istaago sida dad badan ka shanqariyeen haddaynan helin dal loo tartamo dal dimuqraadiya dal loo siman yahay waxaa adkaanaysa inaan dal noqono waxaan aad u muujinayaa inaan diyaar u lahay dadka Soomaaliyeed wixii aqoon ah karti ah waayo-aragnimo aan leeyahay inaan u soo bandhigo aana diyaar u ahay inaan ugu shaqeeyo halka maanta waqtigu uu dheeraaday kuma telegelin barnaamij siyaasadeed oo ballaaran inaan halka iniga soo jeediyo laakiin waxaan rabaa inaan inagu dhiirigeliyo in aan shaqadaas si daacad ah uga soo bixi doono oo ula jeedo kale oo ah inaan dadkay ugu shaqeeyaan kala haynaysan jirin waxaan cid kasta oo Soomaaliyeed iyo caalamka oo ugu horeysa dowladaha dariska ah iyo inta kale ee wanaagga la jecel
aan ku codsanayaa in brosseska dawladdu ay ku gaari lahayd inay hoggaan cusub la soo baxdo in gacan weyn laga siiyo. Waxaad ogtihiin baarlamaanka aan ka tirsanaa 135 qof oo ismada dalka Soomaaliya lagu qadariyin badan tahay ayaa dadka soo xulayay oo lahaa ogolaanshaha ugu dambeeya. Hadda waxaa la isku raacay 13,500 inay ka qayb qaadato dadka la soo xuli doono baarlamaanka. Waxaan malaynayaa inuu yahay nambar aad u weyn oo ka weyn kii hore. Waxay muujinaysaa tallaabo horumara, waxay muujinaysaa dadka Soomaaliyeed inay cod ku yeelan doonaan dadka soo baxaya. Waxaana aad ugu rajaynayaa saaxiibadayda baarlamaanka hadda ah ee weli u taagan inay ummadooda u shaqeeyaan, iyo kuwa cusub ee ku soo dhiiranaya inay dadkooda u shaqeeyaan, intaba inay si siman u tartami doonaan oo ay soo bixi doonaan dad markan ka duwanaan doono kuwii hore dhinaca sharciyada oo dad badan ka qayb qaateen, taasoo sii doonta inay kalsooni badan ku qabi doonaan inay si sax u shaqeeyaan. Waxaa nasiib xumo ah in badan oo baarlamaanka la eedeeyo fursad badan looma siin inay dalkan hoggaankiisa si fiican uga shaqeeyaan. Waxaa waxyaabaha aada ula yaabo ka mid a markaan baarlamaanka soo galay, madaxda marka hore lasoo doorto laba shay oo aada iga yaabiya ka fekeraan. Maalinta la doorto wuxuu ka shaqaynayaa horta teeramka labaad siduu usoo noqon lahaa. Qolaa waxay u sheegaysaa teeramka labaad inaad soo noqoto haddaa rabti baarlamaanka la qayqaybi horta. Meeshu cududooda midayn lahaa oo u adeegsan lahaa dalkan horumarkiisa, waqtigiisa wuxuu ku dhammaanayaa in uu kala qaybin iyo mashaariic iska soo horjeedo isdiidaysa. Xaqiiqda taas uma arko inay tahay tii dalkan hagaajin lahayd. Qof kasta ra'yi buu leeyahay, xor iyo xaq buu leeyahay, waa laysqancin karaa. Ma oranayo laysma khilaafayo, bini aadan weeyo dadku, aragtidu waa kala duwanaanaysaa, masaalixdu waa kala duwanaanaysaa, laakiin waa inay dadka kala soocaan waxa la yidhahdo maslaxada iyo manfacada. Dadka qaybtiis waxaa laga yaabaa maslaxad dalkan burburinaysa inuu wax yar oo aan macno lahayn oo dana uu leeyahay uu ugu istaago. Waxaan aad ugu boorinayaa inta ka gaabsatay ee aamustay ee waxyaabaha Soomaaliya ka socda ka gaabsatay oo markay fasirayaan u arkay inay ka xishoodeen oo anigu mar aan ka mid ahaan jiray, arrintaas waxaan oran lahaa sax ma aha. Nin kastoo isku tuhmaayay inuu dalkan wax ku tari karo waa inuu la bakhaylin. Hadday ahaan lahayd waqti, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd aragti, waa inuu contributionkiisa uu bannaanka soo dhigaa. Haddaad u daysid in yar oo weliba aad tuhinsan tahay inay dintii fiicnayn ahayd, dalkan inuu hagaago rajo lagama qabo. Waxaan aad ugu boorinayaa in kasta oo suuragal ah oo Soomaali ah oo qayb ka noqon karta inuu dalkan dhibka ka baxo oo samato baxo isla samato bixiyo, inay gacan mugla ka geysato. Waxaan maanta si rasmi ah halka uga dhawaaqayaa anigoo aad uga fekeray in badan oo idinka halka jooga iyo in maqaan oo badan ka mid a aan kala tashaday, in aan muujiyo inaan u taaganahay xilka madaxtooyada. Waxaanan runtii goor dhow oo maanta iyo wixii ka dambeeya soo bandhigi doonaa barnaamijyada siyaasadeed iyo afkaarta aan rabo dalkan inaan ku contribute gareeyo. Waxaana aada inaga codsanayaa inta aan aniga ogahay oo keliya ma rabe, inta idinka inagu jirtana maskaxdiina, inaad inagala bakhaylin. Ra'yigaas ayaan u istaagay. Waxaan rajaynayaa inuu tartan shariifa oo xora oo xalaala oo nabadgelyo ku dhaca inuu Soomaaliya ka dhasho. Qofka halkaa ka soo baxana uu noqon doono waa cusub iyo marxalad cusub iyo iftiin cusub oo ummaddan usoo baxa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay idinkiis in dadka Soomaaliyeed oo muddo badan dhibaato ku jirta inuu dhib ka dulqaado. Inta xeryaha qaxootiga ku jirtay aan xorriyadda badan haysan inay xorriyadooda helaan aan jeclaanina. Haddaan ku guulaysan weyno inaan dalkeenna dib u soo ceshanno, dowladda Kenya Soomaalida madaxdeeda waa ka codsanaynaa inay sidii hadda ku jiraan si ka duwan u noolaadaan. Waana muhiim, maxaa yeelay anna wax ku tari maayo halkaan igu xariisno waa ciqaab. Marka haddaan annagu dadkeenna ceshan weyno inay dal kale ka mid noqdaan oo ay dhismihiisa iyo horumarkiisa ka shaqeeyaan, annagoo jecel dalka Kenya oo dalkeennu u yahay, laakiin baahida weyn maanta dalkeenna qabta.
waxaan rajaynayaa dowlad waxa la yiraahdo dowlad modern state ah. dowladaha adduunku hal nooc bay yaqaanaan, waa dal hal caasimad leh, hal hoggaan leh, hal nation ah, hal ulujeedo leh. dowlad kale socota anu ma arko inay dowlad noqon doonto. macnaha sida kale ha loo dhigo, haddii la yiraahdo dowladdu waa Muqdisho, waa nasiib darro. hadday Muqdisho keliya dowlad noqoto, dadka intiisa kalena intay gadaar istaagaan ay yiraahdaan iyagu hay soo saxaan horta, waxaan u malaynaya waa ra'yi khaldan. Muqdisho in la saxo Soomaaliya oo dhan bay u taallaa. soomaalida ay u taallaa xataa kuwa jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool maahane, soomaalida Kenya iyo Ethiopia iyo Jabuuti ku joogta xataa waxaa u yaalla inay Muqdisho hagaagto. waxay symbol u tahay, sida xildhibaanka hore uu sheegay, qaran Soomaaliya. laakiin waa in fursad loo siiyaa in Muqdisho ay noqoto magaalo Soomaaliyeed. haddii dadka qaarkiis, dadka daacadda oo raba inay ka shaqeeyaan ay ka xigsadaan, iyadana dhibaata dhacaysa. marka waxaa la rabaa in guud si guud looga shaqeeyo. labadaba waa dhaliilayaa dadka mararka qaarkood hadallada aan fiicnayn dadka la geynaya xamar ka sheega, iyo kuwa intay gobollada isku oodeen aaminsan inay iyagu khayr haystaan oo keligood ay halkaa ku haystaan, labaduba sax ma aha. ma kala maarmayno, mana kala tegayno. oran maayo ma tashanayno, laakiin waa tashanaynaa. waxaan aaminsanahay annaga Soomaali haddaan nahay waxa dhexdeenna waa dhammaysan karnaa. dad baa hadda waayadan dambe waxay yidhaahdaan waxaa loogu cararayaa xukunka oo qabaa'il kugu cararayaan dhaqaale. anu muddo badanaan dhaqaalaha ka shaqaynayay, yaraan baan ku bilaabay. mararka qaarkood waa la yaabaa dadka yidhaahda dowladda dhaqaale laga helaa, anu ma aaminsani. tuug anu ka hadli maayo, wax yar iyo wax weynba waa heli karaa, waa iska nasiib. laakiin dhaqaale Soomaaliya yaalla oo la yiraahdo dhaqaala dalka yaalla, xaqiiqda dad aan dhaqaalaha aqoon. marar badan aan wax madaxda arkaayo oo dhahayo sirir maalgashi ah, war yuu yahay qofka Soomaali maanta maalgashan kara? soomaalidii oo dhan baa hantideeda East Africa taallaa, waa dadka u dhashay. ma ajaanib baa Soomaali maalgashan karaya? haddaynan nabad ka dhigin, haddaynan sharci u samayn, xataa nabad keliya maaha, dowladda waxaa jira aada u nabdoon oo aan maalgashi lagu samayn. sharciyo ilaaliya dadka maalkooda, xurriyad ay dadku ku dhaqdhaqaaqaan oo ra'yigooda ku cabbiraan, iyo wax soo jiidan kara indhaha dadka. waan aaminsanahay dalkeennu waa qani, waa meel istaraatiiji sida hore loo sheegay. dad fara badan ayaa diyaar u ah inay dalkeenna ku noolaadaan cimiladiisa iyo barwaaqadiisa. adduunka inuu nala noolaadaan naceeb maaha, annagu waa la noolnahay dalalka kale. laakiin waxay u baahan tahay caqli furan iyo qalbi furan iyo maskax furan iyo qorshe sax ah oo ilaaliya dhaxalka inta dambe iyo inta joogta labadaba in loola soo la keeno. waxaan aaminsanahay Soomaalidu inta ay ka badan way karaysaa. waad mahadsantihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.